kusoo dhawaada warka toornimada ee Cala Media. Fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe saar gambeelka furud daawo wararka ugu dambeeyay waa toornimada talaadaha qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog. Xog xasaasi ah ayaa ka dambeeyay inuu baaqdo shirkii beelweynta muddulood ee Muqdisho ka dhici lahaa isla markaasina awoodda ay u sheegatay filla Soomaaliya hase ahaatee ninka muddulood kasoo jeeda ee ku jira wasiirada Khayre. Wasiirka amniga ayaa arintaasi dhabarka ku dhuftay isla markaasina shirki sida uu ku baaqday. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay calansida media ayaa sheegaya in dood uu keenay wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ay sabab u noqotay baaqashadii shirki muddulood oo furmilaa 13 bishan isla markaasina dhabar jab weyn halkaasi ee ku sameystay filla Soomaaliya maadaama ay adeegsatay nin wasiirka amniga gudaha ah isla markaasina beesha muddulood kasoo jeedo. Xogtan helayna ayaa sheegaysa in habeen hore saqdii dhexe wasiirka amniga Soomaaliya uu isku dayay inuu bedelo jadwalka shirka iyo ajandaha oo laga soo shaqeeyay bilooyinkii lasoo dhaafay taasina lagu kala tagay ugu dambeyntiina sababtay baaqashada shirkaasi maadaama qodoba halkaasi filla Soomaaliya kasoo horjeeday uu doonayay inuu ka bedelo shirkaasi. Ilo wareegi lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in wasiirka uu aad u dhaliilsanaa qodobo ka mid ahay ajandaha shirka isla markaasina uu isku dayay inuu bedelo balse ay dood weyn ka keeneen aqoonyahanno muddo dheer arrintaasi u fadhiyay isla markaasina arrintaasi muhiimaddeeda ay ahayd filla Soomaaliya iyo wasiirka amniga inay baaqato. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka muddulood oo warbaahin difa la hadlay ayaa sheegay in shirka doodaasi loo baajiyey balse uu furmi doono maalmaha kale ee soo aadan. Wararka qaar ayaa sheegaya in shirka ay suurtagal tahay inuu maanta furmo ama berri uu furmo. Horey waxaa u jiray in filla Soomaaliya ay adeegsatay siyaasiyiin ku xiran oo kasoo jeeda beelweynta muddulood si la isugu dayo in shirka la baajiyo, waxaana la rumaysan yahay in siyaasiyiintaasi ay sidoo kale ku xiran yihiin Ducaale waa wasiirka amniga gudaha. Si kastaba ha ahaatee, wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa haddii uu shirka si degdeg u dhaco iyo waqtiga kale ee la ballamiyo. Hase ahaatee, filla Soomaaliya ayaa ka jiifa waayse shirkaasi isla markaasina wadnaha farta ku hayso. Si kastaba ha ahaatee, waxay adeegsanaysaa qof kasta oo ayada ee gacanta ku haysa sida Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi iyo wasiirka amniga. Dhinaca kale, isku daygii dilka ee Jeneraal Odawa iyo hadalkiisii hore oo abuuray tuhun halis ah isla markaasina warar dheeraad ayaa kasoo baxaya. Shalay waxaa magaalada Muqdisho qarax lagula eegtay kolonyo uu la socday taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jeneraal Odawa Yuusuf Raage oo marayay inta u dhexaysa isgoyska Tarabuunka iyo isbitaalka xoogga ee degmada Hodan. Kolonyada uu la socday taliyaha ayaa waxaa lala eegtay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ahaa nooca loo yaqaano saaruf, iyadoona oo ciidamadu ay rasaas xooggan ku fureen gaariga ka hor inta uusan qarxin, taasi oo fashilisay ujeedka laga lahaa qaraxaasi. Qaraxa lala eegtay Jeneraal Odawa ayaa waxa uu dibadda u soo saaray halis cusub, taasi oo daba socota digniin uu habeen hore taliyuhu u jeediyey qolooyin oo sheegay inay adeegsadaan astaanta ciidamada qaranka iyo weliba maleeshiyaadka si iskood ahi u shaqaysta oo lacag qaatay isla markaasina gebi ahaanba ciddii lagu arkaa uu soo xiri doono. Taliyaha oo habeen hore shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in waayahan dambe ay soo barteen gaadiidka sida sharci darrada ah ee loogu buufiyo astaanta ciidamada xoogga dalka, isagoona digniin u diray dad uu sheegay in si sharci darro ahi ay u isticmaalayaan gaadiidkaasi, isla markaana ay kala wareegi doonaan ciddii lagu arko hadda kadib, ayuu yiri. Waxaa kale oo isla habeenkaasi uu sheegay taliyuhu inay jiraan askar aan ka tirsanayn militariga Soomaaliya oo iska gashada dareeskooda ee ciidamada, kuwaasi oo badankooda ay u shaqeeyaan hay-ado, shirkado iyo goobo kale oo gaar loo leeyahay oo ay sharciga la tiigsan doonaan, ayuu yiri. Qaraxa noocan ah ee shalay lagu weeraray taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa badanaa waxaa fulisa kooxda Al-Shabaab, inkasta oo muddooyinkii dambe ay hoos u dhacday awoodda ay qaraxyada ku soo geliyaan caasimadda dalka ee Muqdisho, mana jirto ilaa hadda sheegasho ka soo yeertay dhankooda. Hase ahaatee, warar qaar ayaa sheegaya inay ururka Al-Shabaab sheegateen isku daygii dilka ay qorshaysnaa ee taliyaha ayaa abuuraya tuhun qolo kale oo ilaa hadda si rasmi ah loo aqoonsanayn, balse daba socota digniinaha uu badanaa hawada mariyo jeneraalku, iyada oo dhowr jeer oo horena uu qaraxyo kala duwan ka badbaaday kadib digniino uu soo saaray. Si kastaba ha ahaatee, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxaa la leeyahay digniintii uu habeen hore soo saaray ayay daba socotaa qaraxani, maadaama gaariga waxyaabaha qarxa lagu farsameeyey gudaha magaalada Muqdisho isla markaasina gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uusan soo gali karin.
gudaha magaalada muqdisho ama banaanka uu ka imaa karin hase ahaatee qaraxaani lagula eegtay taliyaha xoogga dalka soomaaliya waa uu siyaasadaysan yahay dhinaca kale warar hoose ee soo baxay ayaa sheegay in ra-iisul wasaare xasan cali khayre oo kusii jeedo magaalada dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare xukuumadda soomaaliya xasan cali khayre iyo wafdi la socda ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay gaaraan magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug khayre ayaa la sheegayaa in magaalada dhuusamareeb uu tagayo ka qaybgalka wejiga labaad ee shirka ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedka soomaaliya iyo kuwa maamulkooda islamarkaasina halkaasi federaalka ay ka qayb galayaan kulanka ayaa isugu imaanaya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka soomaaliya ka hor ayaa la filayaa in ra-iisul wasaare khayre kulamo la sii qaato qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka si ay uga sii wada hadlaan arrimaha taagan madaxda maamul goboleedyada ayaa gabagabadii kulankaasi ay ku yeesheen magaalada dhuusamareeb ku codsaday in madaxweynaha soomaaliya ra-iisul wasaare khayre kasoo qayb galaan wejiga labaad ee shirka oo ka dhacaya dhuusamareeb madaxweynaha soomaaliya ayaa isna tegi doona magaalada dhuusamareeb si uu uga qayb galo shirka ay la yeelan doonaan madaxda dowlad goboleedyada dalka madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre oo ku wajahan dhuusamareeb islamarkaasina ka qayb galaya wejiga labaad ee maamul goboleedyada halkaasi ku shirsan hase ahaatee aad u soo jilcay warar ay heshay warbaahinta qar ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya ay aqbaleen ka qaybgalka wejiga labaad ee shirka madaxda dowlad goboleedyada ugu socda magaalada dhuusamareeb islamarkaasina ay ka maaran waayeen in halkaasi ay ka qayb galaan ay aqbaleen xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa warbaahinta qaar u xaqiijiyey in labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka ay aqbaleen dalabkii ugu yimid madaxda dowlad goboleedyada dalka ee ahaa inay kasoo qayb galaan shirka si loogu wada tashado arrimaha ugu horreysa doorashooyinka dalka islamarkaasina halkaas lagu falanqeeyo ra-iisul wasaare khayre ayaa lagu wadaa inuu maanta u gaaro magaalada dhuusamareeb si uu shirka ka socda uu ugu biiro waxayna wararka intaasi ku darayaan in madaxweynuhu uu ku wajahan yahay dhuusamareeb balse uu ka dambeyn doono ra-iisul wasaare xasan cali khayre maadaama uu ku kalsoon yahay halkaasina usii gogol xaarayo ra-iisul wasaare khayre markii uu halkaasi oo tagay islamarkaasina jawiga iyo arrinta ammaanka halkaasi la xaqiijiya ayuu farmaajana ka tabatagi doonaa madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa warmurtiyeedkii ka soo saareen wejiga koowaad ee shirka uga socda dhuusamareeb waxay madaxda dowladda federaalka uga dalbadeen inay kasoo qayb galaan wejiga labaad ee shirka si loogu wada tashado arrimaha masiiriga u ah dalka warka kasoo baxay shirka madaxda dowlad goboleedyada waxaa soo dhaweeyey gudoomiyaha aqalka sare iyo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dalka iyadoo xisbiyada qaarna ay madaxda dowladda federaalka ugu baaqeen inay ka qayb galaan wejiga labaad ee shirka ka socda dhuusamareeb islamarkaasina si halkaasi xal loogu gaaro arrimaha doorashooyinka maadaama dalka uu cakiran yahay islamarkaasina wax badan ay qasmi doonaan haddii dowladda federaalka soomaaliya ay awood u adeegsato doorashada dalka dhinaca kale gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar finish oo amar culus dul dhiga gudoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir cumar finish gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho ayaa soo saaray digniin culus oo ku socota gudoomiyaasha degmooyinka middaasi oo ku aadan bilicda iyo muuqaalka magaalada islamarkaasina maalmihii u dambeeyey roobab xooggan ay halkaasi ku da-ayeen la arkaya waddooyin aad u burburay gudoomiye cumar finish ayaa sheegay in roobab maalmihii u dambeeyey ka da-aya caasimadda ay saameyn ballaaran ku yeesheen bilicda iyo muuqaalka guud ee magaalada caasimadda islamarkaasina loo baahan yahay in kaalin weyn laga qaato dardargelinta horumarka cumar finish ayaa xusay in qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada muqdisho ay biyo fadhiisteen loona baahan yahay in laga howlgalo isagoona gudoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir ku amray inay kaalin lixaad leh ay ka qaataan nadaafadda iyo bilicda caasimadda gudoomiyaha ayaa sheegay inay socdaan qorshayaal cusub oo lagu dardargelinayo horumarinta caasimadda dalka islamarkaasina ay ka go'an tahay ka shaqaynta dhinacyada amniga nabadda nadaafadda bilicda soo celinta caasimadda iyo wacyigelinta bulshada soomaaliyeed cumar finish ayaa sidoo kale bulshada u ballan qaaday inay si deg deg ahi ugu howlgalayaan dhibaatooyinka uu sababay roobkii maalmihii u dambeeyey ka da-ayay caasimadda magaalada muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka da-ayay roobab lagu qabowsaday walow u bannaanka keenay waddo xumo iyo habacsanaanta shaqo ee maamulka degmooyinka gobolka banaadir islamarkaasina qaarkood la arkayay waddooyin aanba la mari karin islamarkaasina biyaha sidii baddii oo kale u buuxaan dhinaca kale madaxda iyo ururada saxaafadda soomaaliya oo cabasho u gudbiyey ra-iisul wasaare xasan cali khayre ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre ayaa shalay kulan gaar ee xafiiskiisa kula yeeshay madaxda warbaahinta gaarka ah iyo ururada u dooda xuquuqda saxufiyiinta kaas oo ay ugu hadleen arrimo dhowr ahi xogayaha ururka warbaahinta soomaaliya ee sooma ahna agaasimaha idaacadda khisaale maxamed cabdiwahaab oo kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in ra-iisul wasaare khayre ay u gudbiyeen tacadiyada iyo cabashooyinka saxaafadda gaar ahaan
kuwii dhacay saddexdii sano iyo barkii uu dalka ra-iisul wasaare ka ahaa waxayna ugu gudbiyeen qaab qoraale iyo af intaba ayay ugu sheegeen. Cabashada loo gudbiyey ra-iisul wasaare Khayre waxaa ka mid ahay xayiraadda dhinaca qoraalka wararka ee saaran wariye Gurbiye xariga xaqdarada ah ee wariye Abuuja iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo si awood ahay ula wareegay dhammaan qalabkii idaacadda City FM ee ku taala Jowhar uu leeyahay wariye Cabdishakuur Shaasha. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda ay ku garab taagan tahay gudashada waajibaadkooda shaqo dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed, hase yeeshee xubhayaha Sooma Maxamed Cabdi Wahaab waxa uu rajo ka muujiyey in ra-iisul wasaare Khayre oo cabashooyinkaasi saxaafadda wax ka qaban doono sida uu ballan qaaday. Saddexdii sano ee lasoo dhaafay ayaa saxaafadda Soomaaliya waxaa loo geystay tacadiyo aad u fara badan, iyadoona qaar badan oo wariyaasha ka tirsan laga hor istaagay shaqadooda inay gutaan.